wasiirka tamarta iyo biyaha galmudugo deegaanka Galinsoor ka daafuray mashruuc leerarka cadceedda ku shaqeeya looga hirgelinayo magaalooyin ka tirsan maamulka galmudug iyo deegaanka Galinsoor oo baahi weyn ay u qabeen in wadooyinkaasi lagu xidho leerar ku shaqeeya hab solara. Haddaba waa kuban qaar ka mid a bulshada deegaankaasi oo ka hadlaya baahida ay u qabeen leerkan, iyo wasiirka tamarta iyo biyaha galmudug ugu dambeyntiina ka warbixinaya mashruucan iyo halka laga hirgelinayo. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: waxaan u mahadcelinaynaa dowladda galmudug oo wasiirka tamarta iyo mas-uuliyiinta la socda ay ka mid yihiin iyo xildhibaanka, iyo ayaan u mahadcelinaynaa, waxaan uga mahadcelinaynaa waxqabadkan wanaagsan oo runtii deegaanka kan ay mudnaan u lahaayeen waqti horeeto, laakiin nasiibkooda maanta noqday. ayaan uga mahadcelinaynaa waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed intii iyaguna ay gacan ka geysteen. waxaan uga mahadcelinaynaa deeqbixiyaasha Norway, dowladda Norway oo mashruuca kan runtii dadka suurtageliye ah oo deeqda tan bixiyey. nanfaca uu leeyahay iftiinku waa maxay? nanfaca uu leeyahay waxa weeyaan in ay dadku ku naaloodaan oo gabdhuhu ku nabadgalaan oo gabdhaha aan nala ka qabsanin oo gabadha suuqa aadeysa aan dhagax la iiga dhufan oo sargaalka meesha waardiya aan dhay buu iftiinku muhiimadiisu tahay. magaaladan waa magaalo weyn, ha yeeshee. waxaan leeyahay dowladda Norwegianka from Noria, tak so mike, tak adni hat yeltad Galinsoor. Thank you that you helped Galinsoor women and girls and vulnerable people who doesn't have any lights before this. gaar ahaan waxaan usii mahadcelinayaa dowladda galmudug oo iyadu barnaamijkan in reer Galinsoor ay helaan solar system, solar ay helaan iyadu ka shaqeysay wasiirka iyo agaasimihiisa. waxaan leeyahay waa mahadsantihiin boqolkiiba boqol, maadaama deegaankan Galinsoor waa deegaan da-weyn. dolarada aan ka hirgelinay aan hirgelin doono waxaa waaye 110, 40 Galinsoor ah iyo 40 Balanbal ah iyo 30 Dhuusamareeb ah. marka muhiimadda u dooranay inaan Galinsoor dhagax dhigi 110kaas u noqdo, waxaa dareemkatii inay tahay muhiimad aad u weyn inaan tusno dadka in deegaankan waa deegaan wax badan maaragtay la hilmaamsanaa ama waxba soo gaarin, uu yahay wixii ugu horreeyay soolariska ugu horreeyay soo gaaro nalalka wadooyinka cadceedda ku shaqeeya inay tahay. aadna baahi weyn ay u qabeen dadka degmada ku nool nalalkan cadceedda. waxaa soo kordhin doonaa saddex waxyaabood oo loogu talagalay donorska ama dadka deeqbixiyaashan ugu talagaleen. mid ah xasiloonida ama waxa la yiraahdo stabilizationka, in maaragtay nabaddii iyo dadka ay ku dhiiradaan waqtiga rabaan in maaragtay laamiga la mari karo ama la socon karo. horumarinta dhaqaalaha, dukaamada ku yaala meelaha nalalka lagu soo roodhan ama wadooyinka, dadka hadda waxay ku dhiiran karaan inay maaragtay furnaadaan waqtiyo fiican ay ganacsadaan. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galayd, wararka Iftiin Soomaali TV.